Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kusoo dhawaad maahir bro fadlan hadaan ku cusubtay noo soo biir marka qaar koob ma ku dhacday inaad u baahato inaad screenshot ka qaado qoraal dheer ama door jeer screenshot ka qaado maanta waxaan ku hayaa farsamada cusub oo lagu soo kordhiyo Android 11 farsamadan waxay ka xalin doontaa inaad qaado screenshot dheer marka aan bilowno casharkeena screenshot ayaan qaadaynaa kabaad waxaad ku dhufanaysaa falaadha yarta ah waxaad ku celinaysaa ilaa inta aad rabto ayaad wadaysaa screenshot ka rabto inaad ka qaado ilaa inta aad rabto ayaad ku dhufanaysaa marka aan soo furno sawirkii aan sidaan u fiirinay screenshot dheer qaadnay marka waxa aad aragtaa screenshot dheer ayaan qaadnay ajirkina ajirku xigintaan kulan waxaan kaga tagayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh